وزيرك وزارده هرمارينتا بيها سومالي لان ويوهليان مسؤولين كلاوكاتر سان حكومات سومالي لان ايار داقا حديقايا عيل بيود لغا هرقلين ايو حافظة تطبية لباتن كمية اي مقالة برعو او رين با قوبتا داقا حديقا ايو حاكا هدلاي برا سابقا قوبل كا توقدير يسيدو كلا اسي دواه وزارة دا بيها قوبل كا توقدير ايا ماريها وكالة دا بيها برعو وحانا يسي اسكمي دا اشيغان مهيمة دا كوچيرتا ان حافظة تطبية لباتن كمية اي مقالة برعو ايه شو بيو قول ما انو قوبتن لغا حديقا عيل بيود ومقالة دينا عن هوتكو آني عيل الكلاحين ikiigu horeeyo noqonaya insha Allah biidnaa al-kariim waxa aanu kala jeeneynaa ilaahay inuu biyo badan oo khayr qabo oo macaan oo inaga siiyo xaafad uu siiraani hore uga jirin wax biyaahi waa riigag lahayn waa xaafad lagu soo wariyay dadka danyarta magaaladuna aad bay korodhay markii aanu anagu kaalad ahaan asas garaynay maamulaha waxaanu isla garanay in halkan looga qodo biyo waanan ka mahadnaqayaa runtii heeganka ay u yihiin qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkeena Togdheer ee wax qabadka firfircoon ee inta badan la qabtaan halkan ay maanta taaganahay waxa laga dhagax dhigi doonaa riig cusub oo ka qayb qaadan doona ee horumarinta biyaha gobolka Togdheer baahina tiri doona ee dhamaan ee qaybo kamida ee magaalada Burco wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Saade ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay iyadoo laga dhagax dhigiyo riig aynu rabnaa in dadkeena masaakiinta ama dadka deegaanka halkani ay biyo ka cabaan runtii waa arrin lagu farxo waana arrin u muhiima shacabka gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco saadeeshku dhawaajiyeen waad baan u tagumaad celinna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Salebaan Yuusuf Cali Koore oo ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay uga go'an tahay wasaaradda biyaha Soomaaliland ballaarinta iyo gaarsiinta biyaha meel kasta oo u baahan waxaan ugu talagalay ceelkan marka ugu horeysa inuu dadka danyarta iyo dadka magaalada biyaha helin ay biyo si toos ah u gaaraan wuxuu noqon doonaa ceel aad iyo aad u hubaysan oo u buuxa qorshihiisa u buuxaan haday tahay mid soo lara iyo haday tahay matoor iyo haddii ay tahay taangi iyo intaba ceel iswata ayuu noqon doonaa waana ceelaan noogu talagalay inuu tusaale u noqdo si ceelasha kale loogaga faa'iidaysto sidaasi la mid ah waxaanu isleenahay waa waqtigii ku habboonaa maxamed mataan gabalaax aerial tv